gargaarka cuntada ee in ka badan nus milyan qaxoonti ah oo ka soo qaxay dalka Suudaan una qaxay dalka Chad ayaa dhamaan doona bisha soo socota iyadoo aanay jirin dhaqaale dheeraad ah oo lagu maalgeliyo qaxoontiga reer Suudaan sida uu sheegay sirkaal ka tirsan hay'adda cuntada adduunka ee WFP sirkaalkan ayaa ku baaqay in loo baahan yahay dhaqaale degdeg ah oo lagu samato bixiyo qaxoontiga Suudaan dad aad u tiro badan ayaa ka qaxay galbeedka Darfur halkaas oo rabshado isir ku saleysan iyo dilal wadareed ay dib uga qarxeen bishan mar kale caasimadda gobolka Al-Junayna taas oo sababtay inay kumanaan kala qaxaan waxaan u baahanahay 25 milyan oo dollar ugu yaraan bil kasta si aan u caawino cuntana u siino qiyaastii 800 kun oo qof ayuu yiri sarkaalka u hadlay WFP colaadda Suudaan ayaa sidoo kale sababtay fiditaanka gaajada ee dalka gudihiisa warbixinada ay qorayaan warbaahinta caalamka ayaa sheegaysa in qiyaastii in ka badan 9 kun oo qof ay ku dhinteen dagaalkan oo socda muddo 8 bilood ah warbixin ay soo saartay qaramada midoobay ayay ku sheegtay in qiyaastii 5.79 milyan oo qof ay ku barakaceen dalka tan iyo bishii Abriil ee sanadkan xanuunada faafa iyo darxumooyin badan ayaa ay wajahayaan bulshada Suudaan oo ku barakacday gudaha dalka iyo dalalka dariska la ah sida Chad, Masar iyo Ethiopia waa mid ka mid ah xaaladaha ugu xun ee bini'aadantinimo ee taariikhda dhow dagaalka ka sii horeeya dalka Suudaan ayaa soo bilaabmay bartamaha bishii Abriil ee sanadkan kaas oo u dhaxeeya ciidanka xoogga Suudaan ee magacooda loo soo gaabiyo SAF iyo ciidanka gurmadka degdeg ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF Isxaaq Cukashe wararka laanta af Soomaaliga CBA TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121